madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor oo toddobaadadii ugu dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa dalka turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya imaanshaha madaxweynaha galmudug ayaa xilli maalmeed dib u dhacay shir ay bulshada caalamka garoodeen ka tahay oo la filayay inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir hase ahaatee shirkan ayaa u xidhnaa maqnaanshaha qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ka mid ahaa madaxweynaha galmudug qorqor wasiirka warfaafinta galmudug oo dhowaan wareysiiyey warbaahinta ayaa sheegay in galmudug ka qayb geli doonto oo keliya shir ay hoggaankiisa leedahay dowladda soomaaliya isagoo intaa ku daray dhinkooda aysan ka warqabin shir ay hogaaminayaan beesha caalamka oo ka dhacay eegas xalane madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed leftigreen ayaa hadda dalka uga maqan safar dibadda ayaa la filaya in maalmaha soo socda uu soo gaadho magaalada muqdisho manaja cabdicasiis maxamed wararka bulsha t v hargeysa $7 haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom